السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا للمرور بجوكتان سودا وادا ساك وحن بلابينا إلهي فدلقي سا جبتر كي سيديداد إما دادا ما أنتو أي تهي تضبضا مارس اللبضا كن كوي الواتنكا إلهي أي أكوم أسن الحمد لله مركا كوات أنكم هاد علينينا قود هانتنا أنغو عافمات قبلنا هالك أنكو سوغارنا فضلق إلهي أنكو سوغارني aan waxay ahayd marka aan maadadan bilaabaynay waxay ahayd 3da agosto 2020ka ay ahayd maanta fadliga alle waxaan maanta ku guuleysanay ilaahay fadligiisa in aan jabtarkii 8aad ee maadada aan maanta bilaawno og ahaana jabtarkii ugu dambeeyay iyada oo manhaj cusub u yahay oo haddana dalka oo dhan iyo ardayda Soomaaliyeed meel walba joogta joogaan ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan fanfurada ardayda ah kuwaasoo tiradooda sanadkan ay gaaraysa 35,000 oo arday guud ahaan Soomaaliya oo dhan jooga fanfuradana sanadkan ah ay halkan kala socdeen tan iyo Agosto maanta fadliga Allah ayaan halkan ku soo gaarnay dhammaanteena waxaan u wada mahadcelinaynaa Alle mahadcelinta labaadna waxaa leh dadka jannaalka ku xirnaa oo ahaa dadka aad u dhiirigelin jiray inay casharada sii socdaan si kadibna macalinkan u sii ducey jiray ducada ayaa wax weyn ah insha allah anigana intaa waxaan ka rabay ajir inaan ka helo un bulshadeed marka aan dhintana wax un aan ugu tago wax un oo adiga aan ugu tago oo faa'iido u leh adduun ahaata ama aqraba ahaate faa'iido u leh insha allah yoolkin maanta alxamdulillah waa soo gaaray marka aan dhameynan insha allah waan arki doonaa waxyaabaha inoo xigi doona iyo wixii kale oo sii xigi doona waa arki doonaa insha allah waxaan maanta marka bilaabaynaa chapter 8aad ee maadada ee loo yaqaano introduction to nuclear chemistry ayaan bilaabi doonaa hadii alla idmo aqoondhis wuxuu ahaa jannaalkan inta lagu soo jiray muddadaasi august ilaa hadda lagu soo duray jannaalka kaliya ee manhajka cusub si toosa ugu wado geyiga soomaaliya oo dhan ayuu ahaa si taxana ah ugu wado caqabadaha aan ka soo marnay real marka aan ka hadlo siiba aniga oo dowladda qaabilsanaa amaba dowladda soo gudbi jiray mar walba soo gudbi jiray muuqaalada dowladdooda iyo diyaarintoodaba muuqaalka casharka diyaarintiisaba soo gudbi jiray mar walba waxay ahaa jirtay waqti adag aniga oo ku jiray aan soo gudbi jiray intaasna alxamdulillah aan ku soo sabri jiray maanta alxamdulillah ilaahay fadligiisa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xaalada marar qaar waxay dhihi jir nafsadeyda iska daa ay dhihi jirt marar qaar laakiin aniga oo haddana go'aanka aan qaatay oo bulshada inaan u qabta ah aniga oo ku dhabar adeegaayo ilaahayna ka raasanayo ajir ka raasanayo go'aankaasna inuu miro dhala insha allahu ku dadaali jira ayaan xaalad walba oo haysata ku dadaali jira inaan casharada si joogto aan u soo duubo bal alxamdulillah markii ilaaha ku maasan idinkan waan idinka mahadcelinaya qaabku canood noo dhowrigelisaan jannaalka aqoondhis hadduu wuxuu noqday sanadkii cusba ee 2021 sida u dhalatayba wuxuu noqday mid dadka ay inta badan ku soo ay helaan macluumaadkiisa iyo soo kale waxyaabaha uu soo gudbiyo dadka gadaal nooga soo xirmayna way ku maasayin dadka bilaaw agoosta safarka agoost ilaa hadda nagala soo bilaabayna waad maasan tihiin insha allah waan soo joognaa soo dhawaad insha allah waan isku soo ducayna mar walba insha allah idinkan insha allah ilaahay inuu idinku guuleysiyo anigana insha allah waa muuraha ilaahay fudee insha allah waan isku soo ducayno waxaan maanta bilaabaynaa insha allah jabtarka 8aad ee maadada oo loo yaqaano ahaana jabtarka ugu dambeeya maadada loo yaqaano nuclear chemistry waxaa loo yaqaanaa chemistry ka hadla bu'da maxaa waaye gudaha hoose ee sheeyada ayuu ka hadlaa bu'da atomka waxaa waa sheeyga wuxuu curiyaha uu leeyahay waa ha sheeyga wuxuu leeyahay waa ayaan maanta ka hadlaynaa insha allah cilmigan kan ah nuclear chemistry-ga barashadiisii waxay sabab u noqotay in maanta dunida ay macnaha hubkan lagu kala baqa ay samaysato nuclear chemistry ama nuclear physics oo aqoon loo lahaaday waxaa sabab u leh hubka nuclear-ka oo la sameeyay waxaa sabab u noqotay nuclear chemistry ama nuclear physics oo la bartay nuclear chemistry-ga marka ugu horeysa waxaa aad iyo aad u daraaseeyay oo cilmigan iyo waxyaabahan ka sameeyay taariikhda marka laga hadlayo waan arki doonaa dadkii ka soo hadlay
waxaa ka hadlay markii uu horeysay nin jerman ayaa ka hadlay oo Rontgen loo yaqaano, laakiin ninkaasi gudaha hoose iyo waxyaabaha kasii jirmaysan muusan usii dabaaldegin oo usii dagaandegin. Markii dambe raggalaa kasii hadlay oo shucaa curyaasha bixiya iyo waxyaabaha sheegay adeega waqtiyadii dambe waxaa kasii hadlay Maria Curie islaan loo yaqaano, iyo waxaa kasii hadlay sidoo kale ninkeeda oo Berry Curie ah ayaa ka hadlay. Kuwaas ayaa marka aad ugu sheekay oo xataa terminology radioactive bixiyey kaafale waxaa waaye shucaa bixiye. Erega radioactive waxaa waaye hadaa maqashid radio waxaa waaye active waxaa waaye shaqadii ficilkii waa dhacay. Kaafale fale waa ficil shaqadii dhacday, kaan waa iftiin, waa shucaa bixiye aa loo yaqaan radioactive. Waxaa radioactivekaas bixiyey Maria Curie iyo ninkeeda ayaa kelimadaas terminologygaas adeegsaday markii ugu horeysay taariikhda marka laga hadlayo. Waxayna sheegeen raggaasi dadkaasi ka wada hadlay guud ahaan curyaasha shucaaca bixiya ay daha ka qaadeen. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah curyaasha polonium iyo curyaasha sidoo kale radium oo kale inay ogaadeen ay daha ka qaadeen. Iyadoo aqoontaas yar laga haysto ayaa waxaa aad iyo aad ugu sheekeeyey ama wax badan dabagalay cilmiga nuclear chemistry-ga ah, wax badan dabagalay saynisyahanka lagu magacaabo qarniga 21-aad oo Albert Einstein ayaa aad iyo aad u dabagalay. Albert Einstein marka laga hadlayo tilmaamihiisa iyo taariikhihiisa marka laga hadlayo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel physics iyo chemistry-ga, wuxuuna wax badan ka dhigi jiray jaamacadaha dalka Mareykanka iyo iskuulada dugsiga sare ayuu markii hore kasoo dhigi jiray maadada physics-ka iyo chemistry-ga. Waxaa raada Albert Einstein taariikhdiis marka wax yar aan soo qaadano wuxuu ahaa diri markii uu yaraa taariikhdiisu nin afgaaban oo hadal badnayn ayuu ahaa. Xataa waxaa raada waqtiyadii dambe Albert Einstein marka laga hadlayo waqtiyadii dambe 4 sano ayuu ku hadal bilaabay al raada marka uu yaraa waalidkiisa xataa aaday ugu kurbaysanaayeen ilaa uu qaqaan gaarana wuxuu ahaa qof dadka ilmaha inta kale aan dhexgelin ayuu ahaa qof xirxiran oo ahaa. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah Albert Einstein taariikhda buwaagtiisa marka aqrisay qur-aan buwaagta uu ku qorayay taariikhdiisa. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah Albert Einstein inuu ahaa nin macnaha aad iyo aad u jecel maadooyinka xisaabta fisigiska iyo chemistry-ga aad u jecel ayuu ahaa. Wuxuu aad iyo aad u necbanaa raadaa ama uusan ku fiicnaa jirin maadooyinka kale ee theory-ga ah sida juquraafiga iyo history-ga oo kale. Waxaan raadaa markii uu dugsiga sare uu dhameynayay kadibna uu gudbayay dugsiga farsamada gacanta u gudbayay wuxuu ku fashilmay raada maadooyinka historiga iyo taariikhda uu ku dhacay percentage-kooda halka maadooyinka kale xisaabta iyo wax badan uu ka keenay waliba buundooyin aad u sarreeya uu ka keenay sida la sheegay fisigiska xisaabta iyo chemistry-gaba. Albert Einstein saas ayuu ahaa taariikhdiisa marka laga sheekeynayo. Waxaan anaga hadda Albert Einstein kasoo qaadanaynaa waa ninkii ugu horreeyay cilmigan aad iyo aad gudaha u galay, ogaadayn maanta hubkan dowladaha caalamka iskay faanaan maanta ninkii koow ee fikraddiisa ugu badnaa lahaa ee sameeyey ayuu ahaa. Waana ninkii lahaa fikradda hubka nukleerka ee Mareykanka ee ku burburiyay bambooyinkii ahaa oo ku burburiyay ninkii inta ugu badnaa fikraddeeda lahaa ee sameeyey ayuu ahaa Albert Einstein. Ma hubkaasi maanta horumarka laga gaaray wuxuu sabab u noqday maanta dowladaha caalamka dowladdii haysataba inay dowladda kale ay maanta ka baqdo, oo macnaha ka baqdo waxaan ula jeedaa inaysan ku dhiirigelin oo dowladdaasi lagu dhiiranin dheedheelna aan dagaal loo qaadin. Macnaha dowladda hubkaasi haysata waxay kalsooni isku qabtaa dowlad kale ee dunida macnaha maanta la joogta inaysan dagaal ku soo qaadi karin, ay kalsooni 90% isku qabtaa, waayo hubkaasi isku halaynayaan. Waayo hubkaas waa aragteen dhibaatada uu sameeyey nukleerka ah markii lagu dhuftay lab lagu burburiyey 1945-tii lagu burburiyey, waa aragteen dhibaatooyinka uu sameeyey magaalooyin dhan Hiroshima iyo Nagasaki lagu burburiyey taariikhda waad ka aragteen. Hiroshima iyo Nagasaki oo dhan wuxuu ka dhigayba marka laga hadlayo burbur ayuu ka dhigay meel aan weligeeda meel saacado ka hor lagu noolaa oo isku bedeshay saacado kadibna isku bedeshay meel aan weligeeda la deganay isku ka dhigtay. Hubkaas wixii ka dambeeyay dagaalka labaad adduunka ilaa hadda dowladaha samaystay ilaa hadda waxaa lagu tilmaamay inay 10 dowladood
oo ay ku durto dawladda islaamiga ee Pakistan ay ku durto dawladda Pakistan marka laga hadlaayo hubkaasi sameysashadeed marka laga hadlaayo waxaa la raadaa waxay Hindiya iyada xifaaltan oo ka dhaxay Hindiya sameysatay Pakistan saasay u sameysatay Pakistan marka laga hadlaayo waxaa xusid mudan ninka u sameey inuu ahaa Abdul Qadir Khan ama Abdul Qadir Khan saa u taqaanaan ayuu ahaa Abdul Qadir Khan wuxuu ahaa marka laga hadlaayo taariikhdiisu taariikh cajiib leh oo la yaab leh leeyahay maanta waxa la idin baraa idinka ardayay wax la idin baraa ugu weyn waxa waa inaad maanta qaabkaas noqotaan Abdul Qadir Khan nin faqiir ah oo waliba ku soo koray xaalad faqrinimo ayuu ahaa maanta Pakistan ninka magaca gaarsii weeyaan taariikhdiisa oo faahfaahsan insha Allah waxaan ku soo gudbiyay iyadoo aad u dhameystiran waxaan ku soo gudbiyay ayaan dhaxdas aan ugu hadlay aan kanaalka kale aqoonisa media warbixinada aan ku soo gudbiyay ayaan aad iyo aad ugu faahfaahiyay insha Allah waan idin soo dhigi doonaa share aad waan soo dhigi doonaa qofkii marka aad u daneynaayo warbixintaasi si ay dhiirigelin wax badan ugu noqoto insha Allah warbixintaasi aad u dhageyso taariikhdiisa iyo qaanuuleedkiisa oo dhan iyo meesha uu waliba asal ahaan ba ka yimaadayba ayaan aad ugu faahfaahiyay waayo waa ninka maanta dowladdaas islaamiga ah magacaasi maanta u yeelay waayo aan ku sii xeeleeraanin marka gudaha aan sii galne ninkaas ayaa u sameeyay marka wuxuuna ahaa Albert Einstein ayuu ahaa oo Mareykanka markii ugu horreysay u sameeyay magacaas maanta Mareykanka uu watana u yeelay ayuu ahaa ugu dambeyntii uu dhintay Cabdul ninka kan ah Albert Einstein marka laga hadlayo ugu dambeyntii waqtigii dambe ayuu dhintay waxaa raadaa hubkaasi ninkii sawir kaamirmaanka ahaa ee Hiroshima ku sawiray kaamirada waxaa raadaa marka laga hadlayo taariikhdiisa waxa uu kooban waxaa uu dibka u leeyahay hubka marka aan ka hadlayno Hiroshima uu sawiray inta aan bambada nuclearka lagu dhufan uu sawiray raadaa saacad ka dib markii Hiroshima meel madow ay isku bedeshay dhul madow ah oo macnaha waligeed la deganaa isku bedeshay oo sawirku ka soo qaaday ninka oo dhana waa sharaada warqad iyo iska dibna markii diyaaradu ay ka soo degeen oo Mareykanka ku laabteen warqad iyo iska dib asigoo maasan halkii suuxdin ugu dhacay sidii aan uu ku dhintay markuu aad dareemi kartaa hubkaas dhibaatada uu leeyahay iyo qofkii xataa arkay iyo dadkii xataa arkay sida ay u arkay gaxeen waa dareemi kartaa waayahay annaga hadda u baraneyno baraadkeed ma haysano kaliya waxaan ogaaneynaa qaabka iyo waxyaabahii yaryarka aan ka ogaaneynaa mooyaane kama haysano baraadkeed laakiin qof walba oo himale qof walba oo himale waxa xaqiiqa maanta hadii himadaadu ay tahay Soomaali inaad maanta horumar u sameeyso amaba gaarsiiso wadankaaga in aad gaarsii karto real waayo qofka wuxuu ku hamiyaa uu gaaraa si kasto uu yahayba waqti un ayuu gaaraa waqti un ayuu gaaraa mana jira qof walba oo maanta shay walba maanta dowladda hadda maanta arag dowladahan maanta hubka nuclear sameystay dadka u sameeyay waa dad 9 bilood ku dhashay maalin un ahaa arday sidaad oo kale ah adigana insha Allah hadii himadaada adigana ay noqoto insha Allah waad u samayn kartaa wadankaaga waad gaarsiin kartaa magacnood u yeeli kartaa insha Allah hadii Allah idmo waayahay intaas waxa ay dhiirigelin iyo waxyaabaha jabtarkan uu wata ayuu ahaa insha Allah aan bilaawno insha Allah nuclear chemistry ga qaabku yahay ba aan bilaawno insha Allah nuclear chemistry waxa raada is a subdiscipline beerkan ka bilaabayna is a subdiscipline of chemistry wa maada hoos tagta chemistry weeyaan that is concerned sub waxa hoos tagta discipline wa maada hoos tagta chemistry weeyaan taaso concerned qusaysa concerned with la xariirta changes isbedelada in the nucleus elements isbedelada curyaasha isbeddelka curyaasha ka dhacaya in the nucleus element of element samahay in the nucleus buudu of elements waa maxay buudu curyaasha isbeddelada ka dhacaya ayay qusaysa isbeddelka buudu curyaha ka dhacaya ayay qusaysa macnaha sababtoo ah buudaasi waxa ku dhuru arki doonaa casharada in xigaan ku arki doonaayo buudu waxay ka kooban tahay proton iyo neutron ay ka kooban tahay protonkaas iyo neutronka falgalada ay sameeyeen ay waxa loo yaqaan nuclear reaction protonka iyo neutronka waxa loo yaqaan nucleon labadood oo wada jir waxa loo yaqaan nucleon ayaa loo yaqaan qaabka weeyaan marka laga hadlaayo protonka iyo neutronka aqoon badan loo yeeshaan waxay sabab u noqotay in wax badan la ogaado
qaraxaasi iyo waxyaabaha burburka zaaidku waxa keena waxaa waa sababtoo ah bu'daasi ayaa curyaal badan billions curyaal badan laga sameeyey billion curyaashaasi badan laga sameeyey bareesharka iyo cadaadiska badan oo ay wataan ayaa waxay sabab u noqotay inay burbur intaas ay sameeyaan ayay sabab u noqotay ama burburka xadiga intaa la eg waxa ugu badan oo cadaadiska ugu badan laga sameeyan waa uranium oo hadda dowladaha inta badan ay ka sameeyaan kuwa nukleerka haysta weeyaan waayahay haye nuclear chemistry qeexidiis marka aan kugu soo celiyo the sub discipline of chemistry waa maada hoos tagta chemistry weeyaan thataasoo is concerned with waa maxay quseyso la xiriirta changes isbedelada in the nucleus buuda of elements ee curyaasha taasoo la xiriirta isbedelka buuda curyaasha la xiriirta weeyaan waayahay in our year lessons casharadeeni hore we have studied waxaan kusoo diraaseynay ulaha various forms qaababka kala duwan of chemical reaction ee falgalada kimikaad yaan kusoo diraaseynay chemical reaction iyo chemical kinetic oo kale waxaan kusoo diraaseynay sida curyaash falgalada u sameeyaan chemical kinetic oo kale aan kusoo aragnay iyo chemical equilibrium oo kale ha marka chemical reaction iyo nuclear reaction isku mid ah maya maya isku mid maaha nuclear reaction waxa waaye waa falgalka ay sameeyeen proton iyo neutron iyo electron ay sameeyeen laakiin and chemical reaction only waa falgal uu sameeyay electron uu sameeyay waa nuclear reaction kana wuxuu bedelaa identity of the element curihi la yaqaan uu bedelaa curihi cusub ka soo saara laakiin chemical reaction no identity of the element isma bedelo curihi wixii lagu yaqaan iskama bedelo waayahay saasoo kooda marka buug markuu ka hadlayo in this reaction falgaladaasi hey atom is atom yadu curyaashu kaan gain wax bay ku heli kareen oramasan loose wax loose wax bay kulminayeen electron ay ku helaayeen ha gain of electron ay ku helaayeen ama loss electron ay kulminayeen oramasan share valence electron waxay ku sameeyeen share ha electron waxay ku sameeyeen share valence electron leaving the atomic nuclei wa maxay ha bixida buuda atomka nuclei large si weyn macnaha ay u baxdo buudaasi atomka in si weyn ay u baxdo large si weyn an effect waa maxay saameyn kuma yeeshato macnaha atomic nuclei waa maxay waxyaabahaasi baxayo atomka baxayo oo maxaa waa falgaladaas ka dhacay loose electron share electronka gain of electronka waxyaabahaas an effect buuda si weyn uma saameeyaan oo saameyn maba ku yeeshaan baxitaa waayahay haye and the identity of the atoms ay atoms waa maxay curyaashu waxa lagu yaqaanayna does not change iskama bedelaan curiyuhu waxay lagu yaqaaneen iskama bedelayaan on the other hand dhinaca kale nuclear chemistry is concerned with some mid quseeya structure qaabdhismeedka of atomic nuclei qaabdhismeedka atomku waa inaad taqaanaa qaabdhismeedka atomku maxaa waaye waxaan ugu hadlaynay casharka shalay sabtida aan soo dhigaan ugu hadlayba atomic structure aan ugu hadlay sama atomic structure chemistry form 1 aan ugu hadlay ha oo waa inuu yaqaanaa atomic structure intana ku sii faahfaahin doonaa hadii la idmo waxaa loo yaqaanaa atomic structure proton iyo neutron electron ayaa loo yaqaanaa waayahay haye is concern with mid la xiriira structure of atomic nuclei qaabdhismeedka atomka buud ayuu la xiriiraa and the changes is bedelada they undergo iyaga ku dhaca whereas halkaasoo chemical reaction falgalada kimikaad muxuu quseeya marka kan wuxuu quseeya marka aan ka hadlayno concern with wuxuu quseeya structure of atomic nuclei waa inuu yaqaanaa qaabdhismeedka buuda atomka arday waa inuu yaqaanaa nuclear chemistry hadduuba arday daraasanayo waa inuu yaqaanaa qaabdhismeedka buuda atomka qaabdhismeedka buuda atomka maxay noqon kartaa macalino marka waxay noqon kartaa qaabdhismeedka buuda atomka proton neutron iyo electron waa inuu yaqaanaa qaabka u shaqeeyaan waxyaaba ay ku kala duwayn ma baran doonaa waan baran doonaa maalmaha soo socda casharadeena xigtaad ku arki doontaa aadna un sharaxi doonaa haddii aan la idmo atomic structure don't worry it hakaw walin waayahay and the changes isbedelada they undergo ee ku dhaca whereas ha isbedelada ku dhacan waa inuu yaqaanaa isbedelkaas wuxuu ahaan doonaa alpha beta gamma waan arki doonaa qaabka gadaalta baan ku arki doonaa haddii aan la idmo waa inuu yaqaanaa laakiin chemical reaction falgalka kimikaad involve only wuxuu ku lug leeyahay keliya small energy changes waa maxay tamar yar oo isbedesha keliya waa ha laakiin nuclear reaction maxay tahay iyada tamarta sheego isbedesha waa bas waa chemical reactionka laakiin nuclear reaction maxaa waasiga involve wuxuu ku lug leeyahay much large energy changes sheego waxaa ka bixiso
تمر بدن وانا صوبت كانت بربرك حد انت لك ان شيء سميان ما هو بك نقول لك اوكله وصوبت كانت ان اي سميان هو بك نقول لك اوكل مره لا هاد لايو هو بك نقول لك اوكل مره لا هاد لاي ماش لو هايو ماش لو هاي كليا وحي وبانت مسؤوليه عليك وايو وعمال لو قضى قد زايد لو قضى بنبوني كاس نقول لك وايو وحي بحنايان شعاع بحنايان شعاع بحنا سير اكس عمل شعاع بحنايان اكس راي شعاع بحناي دنجرو سمايا سما دنجري كو سماينا نولياش بن ادم ك اكتو سجوغا خوب كاس اكتي سج ويال سامينه كو يالنايان محل سمايا وحال سمايا سي لوغا الى لوغا كاشانت درتت هي فلارها سي بحنا لوغا كاشانت اي سامينت ايلا كران ايا وحا لو سماي برت بلاتينيام بلاتينيام وبر كميت احرياشا وانا بر ات اد وادغواي برتاس بليونس اي جوكتا دنيدا waa bir qaali ah birtaas balaateenem goday qodan birtaas balaateenem kadibna ku xaraan bambooyinkaas meesha ay ku akareereen waay birta balaateenyam waxay u diideysaa in ay bambada nuclearka ay soo bixiso in ay soo bixiso 15 zaaid in ay soo bixiso ama ay soo bixiso falaare in ay soo bixiso falaarahaasna ka dhaw hadhow kala noolyaash marka meesha ay jooga ama qofka bin aadamka agtiisa jooga ay kadibna jirkiisa falkasta saameeyay ku yeelo taala diida marka kaliisa waxay u baahayaan taxadar dheeraad u baahanba waana sasogaatan waayahay haye waa ka marka haye the structure of atom in gulay and the genesis is badalada they undergo ku dhaca whereas halkaas laakin chemical reaction in fulf only wuxuu ku lug leeyahay kaliya small energy changes is badal ka tamaryar tamarta sheegisa wa aad yaad yarta chemical reaction laakin nuclear reaction ku wuxuu ku lug leeyahay much larger energy changes in the atom ku sib si hatta fisku bedesh macna ma waa tamar badan yeelnaysa tamarta badan tamar badan yeelnaysa falgalka ka dhacaya wuxuu sameynaya in uu tamar badan uu sameeyo waayahay taariikhda ayan insha Allah ka bilaabi doonaa casharkeena xiga halka inoo joogto maanta introduction chemistry has to nuclear chemistry go hayska haado halka inoo joogto insha Allah qaybaha kalena waan dardar gali doonaa hadii aad leedmo waa maasantii walaalyaan.